Todobaad kii la soo dhaafay waxa soo shaab dhaxay in dawladda Kenya ay laalush fara badan ku bixin doonto diblomaasiyiin shisheeye oo ay door bidayso inay ka caawin doonaan inay ku guuleysato kursiga golaha amaanka ee qaramada midoobay. Kenya iyo Djibouti ayaa sanadkan 2020ka bisha Juun ayaa ku tartamaya kursiga aan joogtada ahayn ee qaarada Afrika ku leedahay golaha amaanka. Muddada u dhaxaysa 2020 ilaa 2022ka walaw qaab dhismeedka golaha amaanka oo muddo dheer ka taagan yahay muran. Haddana golahu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo 5 ka mid ah yihiin xubno joogta ah oo la awoodo cod bixinta fiitooda ee aan laga daba hadlin, kuwaasi oo kala ah China, France, UK, Russia, United States, halka 10 xubnood ee ku meel gaarka oo laga soo dooranayo golaha guud ee loo qaybiyay qaaradaha. Haddana 5 ka mid ah sanad walba waxaa loo doortaa xil wareegta oo 2 sanad leh. Golahu waxaa fadhiya oo aan xubin buuxda ka ahayn dalka Falastiin iyo kiniisada fitinaanka. Inta badan musharaxiinta Afrika waxaa lagu xushaa isku raac wadajir loo dhan yahay, balse xagaagii dhowaa guddiga hoosaadka ururka ayaa si laga haboon yahay cod ugu qaaday Kenya iyo Djibouti oo kale 73 iyo 13 cod. Taasi waxay ka caraysisay dowladda Djibouti soonada jidsay in musharaxiinteeda ay si rasmi ah u soo barbardhigto Kenya. Tan iyo wagaas madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu si uban ugu ololeynaya sidii uu heli lahaa dalal badan oo taageersan dalkiisa. Ergeyga Djibouti u fadhiya qaramada midoobay Danjira Maxamed Siyaad Ducaale oo warbaahinta kula hadlay New York ayaa yiri cod bixinta waxay meel ku dhac ku tahay qawaaniinta midowga Afrika. Sababtaas awgeed ayaanu diidanahay natiijada ciladaysan oo sharci daraa iyo qaadashada oo sharci daraa. Wargeyska Weekly Citizen ayaa sheegay fadhiga la xiriira laaluush wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku bixisay 25 wakiil joogta ee fadhiga qaramada midoobay ee Afrika. Halkaas waxaa ka booqday in dowladda Kenya ay si guracan awoodeeda dhaqaale u adeegsanayso si ay u hesho kursiga qaramada midoobay. Ilo xogogaal ayaa wargeyska u sheegay in diblomaasiyiinta ay New York ayaa diblomaasiyiinta u sheegay in New York kaga soo daabuleen tigidhada free classes oo lagu qiyaasay midkiiba inuu ku kacayo 600 oo shilin Kenyatiya. Waa Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalha, Telefishanka Madaxa Banaani Star TV.